madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaah Ismaaciil Seyliix ayaa maanta kormeer ku sameeyay mashruuca isku xidhaya ceelasha biyaha ee GW oo qayb ka ah biyo bilaabinta caasimadda Hargeysa oo waqtigan uu socdo dhismaheedu. waxaana madaxweyne ku xigeenka kormeerkaasi ku wehelinayay wasiirka wasaaradda biyaha Maxamed Muuse Diirye, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood, gudoomiyaha gobolka Muruudi Jeex Jaamac Xaaji Axmed, iyo mas-uuliyiin kale. waxaana madaxweyne ku xigeenka warbixinta ka siiyey biyagelinta caasimadda Hargeysa maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood oo ka hadlay mashruuca biyo ballaaninta caasimadda Hargeysa. biyaha laga garaacay in dhisano waxaan u baahanahay waxa weeye inay ceelasha ku wada xidhnaadaan xaruntan cusub ee biyaha laga garaaci doono. marka 8 ceel iyo 3 hore haadlay oo 12 ceel noqonaysa oo iminka tan maanta aynu joognaa waxaa maalgeliyay in biyahooda la soo ururiyo, la isku soo xidho, hal beeb soo wada qaado, berkadan cusub afka loo soo saaro waxa weeye sanduuqa horumarinta Soomaaliland. mashruuca hore ee ahaa isaguna mashruuca loo yaqaan Hargeysa Urban Water Supply Upgrading Project ama HUSUP, kaana door la xaalabo ku lahaa sanduuqa horumarinta Soomaaliland isagii midowga Yurubba, isagoo halkaana mashruuca sanduuqa horumarinta Soomaaliland ka bixiyey ama soo iibiyey ama bixiyey lacagta lagu soo iibiyey 3 kilomitir beebka weyn ee Geedeeble ilaa Hargeysa xiriirinaya oo dhumucdiisa 600 mm diameter. beebka dhammaantii lacagta lagu soo iibiyey waxa bixiyey sanduuqa horumarinta Soomaaliland, isaguna beebkaasina maanta uu dhamaaday. kuwii kalena saasay ku fuleen hawshan mashruuca biyaha Hargeysa ee magaalada dibadeeda oo 4 qaybood ahayd: beebka Hargeysa Geedeeble xiriirinaya, pump stationka wajigeeda koowaad oo dhismaha, iyo hawsha ceelasha, iyo ta afraad oo ahayd qalabaynta pump stationka. 3 baa noo dhamaaday. mid ay naga dhiman maanta waxa weyn waa electromechanical component, qodobkii ahaa dabka iyo boosterada biyaha, oo aynu ka sugana hay'adda UN Habitat. haddaba maanta waxaan rajaynaynaa taana inay UN Habitat iyaduna insha Allah ku dadaali doonto in waqtiga dambe ay qabsatay ay hawsha ku dhamayso oo ah contract inay bixiso April bisha soo socota insha Allah. ay dadku siraadaan war miyaanu dhammaanayn su'aalaha la iska weydiiyo ee saxda iyo taasa kowka. laakiin waxa weeyaan mashruucani ma aha mashruuc ay dowladda Soomaaliland lacagtiisa gacanta ku haysa iyadu. furayno 12 ceel oo ka mid ah ceelasha waraabiya caasimadda Soomaaliland Hargeysa oo la isku soo xidhay sistamkoodii oo meel qura laga hogaaminayo iyagoo sistamka cusub ee la dhigay iyo sistamkii hore labadaba ku shaqaynaya. runtii waa farxad ummadda reer Soomaaliland iyo dadka ku dhaqan caasimadda Soomaaliland ay badan naawilayeen 3 ceel ee cusub ee hore haadlay oo iyaguna uu maareeyuhu noo sheegay. dhanka kale waxaa iyaguna halkaasii ka hadlay mas-uuliyiintii wafdiga madaxweyne ku xigeenka ku meelinayay kormeerkaasi oo kala wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiirka wasaaradda biyaha, iyo gudoomiyaha gobolka Muruudi Jeex, iyagoo uga mahadnaqay shaqada culus ee qaranku u hayso wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Soomaaliland waxa ogaataan horta inay leedahay xukuumadda Soomaaliland markeeda hore SDF NGO maaha, hay-ad kalena maaha. waxa weeyaan waa sanduuq xukuumadda Soomaaliland ay leedahay, waxaana wada maamula xoghayn iyo wasaaradda qorsheynta qaranka ayaa wada maamula, iyo guddidii ay ka koobnaayeen qaranka maxaan ku dhahday wadamadii bixiyey. marka waxa ay tahay inaynu ilaashanno oo si fiican aynu u ilaashanno. waxaan kaloo ku rajo weynahay mashruucaasu marka uu gebagabeeyo in Hargeysa heli doonto biyo si fiican ugu qaybsama. waxay muujinaysaa taasi inay dadkii wada heli doonaan haddii la yidhaahdo biyo. runtii 3 ceel baa kusoo biiray 6-dii hore 8-dii hore. waxa ina sugaya mudane madaxweyne ku xigeen adigii madaxweynahaba hawsha noo taala waxa weeyaan Hargeysa inay oo caasimadii ah oo populationka marka la eego noqonaysa 1/3 ugu yaraan. markaynu dadka imika eegno waxay naga sugayaan hawl badan, kolley dadaal ma yara oo waynu wadno, waa maantaba halkaa maraysa. tii kale way shaqaynaysa oo Geedeeble inteeda way shaqaynayaan, hore haadlina waynu ka doonnay. gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku xigeenka, waxaanu ugu horeyn u mahad celiyay wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ee hawsha biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa gacanta ku haysa. madaxweyne ku xigeenka oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: qaynaa saaxiibadeenna inaga caawiya horumarka. marka koowaad way u horreeyay sanduuqa horumarinta Soomaaliland oo runtii laba dal oo waaweyn ay ku suntay yihiin inta kala soo raacaan mid iyo laba kale maalintii la bilaabay ilaa maanta dadku
حكومته بخروج سلاجية حلية وربيهاني هرجيسي جيد دبل الله ورشان تصنيعن تكبرني ما واحد دليل باب الليه وقال كل يوم ركاه لنا عاول إن دقيسنيو أول مرة اللي جرتين ولي بيه ما هنوب هرجيسنا ولا سك كله وتذكر حركة شكلنا اللي بيه أركاه ودي الضوء كبودي هرجيس كده حبودي هركيا كله ووحكو هذا وحسير جيني يعني مغاير يعني هذا صو كوبين ويسنا كده مبين هدي ذا هرجيس بيها iska gaari doona insha Allah oo cib doonto inta ka dhimanaan waxa rajaynaa ama hay'ada habitat aan aad iyo aad u runtii waad keenina in hawsha sida ugu dhaqsaha badan lahayd inta ka dhimanay boosterka ay aliya iyo marteen qaybta marte electronica inay dhaqso keenan mar runtii ka rajaynaa waxa ka runtii maanta qeyna dhamaan deegaanka halkani oo runtii mashruuca socodsiintiisa مارتي أنا كوريمن مانتي وكاردنا يدرسوا ده إنه ماريا ماريا رنتي سيجارة يا رام مانيا شق بدن ويا يا مارتي دلقات بدن بوسة مية هوشة حمسة كام حسين حمسة وو ستار تي في هرقيسة